بسم الله الرحمن الرحيم اصحاب شاشه تلاميذ كستاجوتي واحنا وسلام وسلام سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما ندوك ودانو سارين حقوقنا لو ضل ما انا مركا وحيال بدنا نسوق دور مره وحيالا وحن كهدلني دور اريمود سدا وحان ادان كور كهدلني دمر كو كلنت وحيالا لو هايو كل حد غدبكي يو وحيالا لو جيس جيري ما انت مال ما هان كلنت حد وحيالا وحد بلاود وحا كميدا اورت هورن مو اجيرين لكن حد maalmahan dambo aad ay u soo zeeyay labada qofood oo isqabto kala maanaha oo kaleente sida dilko kala dumarka oo kaleente dumarka dhibaato badan loo geystaa waxaa loo baahan yahay marka simbir dadka Soomaaliyeed oo labada qofood oo isqabo waxaa loo baahan yahay simbir oo waxa isku dhayn xishmo hada awlad isku dhashayn iyo hada isku dhalan ba labada qofood hada isku guursan shalay waxaa la soo guursaday kala gacal iyo jacayl aan isku soo guursaday labada qofood oo isjacayl oo kaleente lamaana ah خلاص نولشال اسكيل انت سو ادونك افك جوجت لبدينا اسك سو دحباستين الهي يا عرف مسكين ده شلنا جعل عد بن ادن لبق فود اس قصبت ويرتا لا اسكو قصبي سمبر وحال اسكو غورسدا جعالك اي وناغا اي هرمركا لبداس مستقبل انو غارن واخ اسكو دلان اس وناجيان او فرحتي شال مكير او قفتان جعل او كر او شكان سيسيو كلي سيدو كلي انت مكي ليس غورسدو كلي وحيالا لا اي في اي waxyaalaha soo kaleeyta wuxuu ka iimaanaa labada qofood oo ka iimaanaa labada qofood wuxuu u iimaanaa simbir waxa loo baahan yahay qofka bini'aadanka labada qofood sidii hore isku soo gursaday simbir xishmadii iyo farxadii haday wada noloshaas iyo mustaqbalkaas wuxuu sii noqonaa wax fiican marka hadda waxyaalaha hadda noogu soo dhaliyo dhibaatada hadda amaanta aan ka loo dad badan ay soo weydiiyeen waxyaalaha dhacay waayo oo cusub oo new ah xuquuqda dumarka waxa loo geysanaa waa badiin marka hadda Soomaali dibaatada hadda maalmahan batay dhalinyarada Soomaaliyo kaleente waxa u geeyay Soomaali dhalinyaranimo dhalinyaranimo idoo tahay waxa loo baahan shari aqli wax ku soo guursatay qofku wuu xabaa aqli maanta uu guursaday gabadhan ku shaqaan sartay oo maanta ku soo xir gelisay oo Ilaahay subxaan taala oo dad calaf isku noqdo oo noqoteen waxa loo baahan yahay marka xishmadii waxa batay maalmahan dilka iyo furitaan labadan qofood hadda labadan qofood qofka xuquuqay ku leeyahay marka way ku warfaadaa awlaad ilaa kun saadaa wax ku qaado kaleento waa aragtay dhibaatada marto afar ilaa ta saaheystay ku marta dhibaatada waa aragtay maanta dhan aan doof iyo wax kasta inta fiisa meel kasta ka dhaceysa ilmahaada dhibaato loo soo maray marba intay ka dhaceysa guriga ka shaqeysa dharkaaga ku dhaqda guriga ku hagaajisa cunta ku sameysa dharkaaga ku feereysa marka waxa haysa ciyaalkeeda ku haysa waxyaalaha ida haysa anaga duma anaga niman rag ah ma qaban anaga banaanka ka soo shaqeynaa waxa cunta u keenan kii laakiin dhibaatada badi culayska idoo ku dhaca simbiriyo adina oo culayskaada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku sii laa kala baahan yahay marka guri imaad waa dhankaada inoo hoosha ka qabatid ma aha nabiga kaleey salaam salaam dhankiisa wax ka qabanay guri kuma fiirsayn waa ogtii marka waxa loo baahan yahay inoo lagu daysado maanta anaga dadkeena waxa batay markoo dumarka guri wax ku qabtaa ama ilmihiisa oo kale dhinac iska hagaajiyo ama naxis dhinac la qabto ama cuntada dhinac la kariyo ama hooshiyo kalenta guriyo kalenta dhinac la qabto ninka waa arul leh naagti aan ugu shaqeyn sa ku shaqeysta waxa isku leedii ma wax gooni ciidaad guriyaas iyo waxa ay ka shaqeyso waxa ay gooni xuquuqa id kale ya saara ma wax kasta waa inuu san gacan wada jiray wax qabta waxa loo baahan yahay marka simbir inuu dhintis ka qabto saasay tahay adoon waxas u qaban ida waxas maba kaaga xumo waxba u qaban cuntadaada marashada iyo waxeeda haday ka heshiyo cuntada ee guriyada wax kasta oolaadada iyo guriyada iyo dhankaada wax kasta ku ku habeynays adil iyo dhibaato ugu sii dareysa idana ku khasbin adil iyo dhibaato ugu sii dareysa soo dhibaato ma aha qofkan xaqooqay ku leeyda waa qof bini aadan ah xaqooqay leeyahay xaqooqada leedii leeyda marka waxa loo baahan yahay simbir inoo loo gargaaro oo dilka laga dhaafo furitaanka horta calafa dhamaan karo labadan qofood way isku dhici karaan horta dagaal la'aan ma jiraanayso laba qofood isqabo waa la dagaal arabi ilka isgaari bini aadana tiin wa isgaariisi laakiin maxaa loo baahan yahay sheeydaanka waqtigaas la joogo oo sheeydaanka jiro maxaa loo baahan yahay inoo kala nafistaan wax yar kadib qofka ka tag hal saac ka maqnaa waa iska waxa ma iska duman saasay tahay adoo isdagaasho oo si kasta isku dagaasho waxa xaaladda meega dhacay maanta daqiiqad hal saac ka maqnaa aad taleefanka soo gacdin oo wax yar oo macaa wax u sheedin oo qalbigaada iska jira wees ku soo dilaysa baa saasna wada baa la fancy kara waxyaalo idoo dagaal ahayn wax si easy loo isku fancy kara laakiin dilka iyo furitaanka macnaha lehen iyo calafka doosoo dhamaado qofkana waalida ka soo guursatay waalidkeeda gacanta ka saar gabadhaan intaas ay ka kari waayay walaalayaad la hadla dhe
haddii la hadlawaayeen waalidka waxa leeda gabadhiini sharci wanaag aan u soo guursan maanta waan soo ka dhamaad ama dhibkaas ay waayso waalidow iga qabta waalid waa qof waalid lahayn ma waalidkeeda hadoo geer yoodo hata adeer leeda abdi leeda eed leeda simbir qof aad asuuto ama u dacwooti leeda qofkaas oo kal waalidkeeda hadoo ka qabway dhaha gabadhii waa kar way oo waqtigan carabkii soo dhamaaday saasay taa hadii uulaadku dhasho.